billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa fa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah ila hadithu hadana markal hawada ku soo laabanay anagu markasta isku sheegna wanaaga xumada iska reebna ilaahi subhanahu wa ta'ala ka bari dhamaanta ilaahi wanaaga dhiga ku intifaa wax loo sheego. Xalaqadii kugu dambeeyay waxaan ka hadlaynaa sifaatka munaafiqiinta oo noo soo dhamaaday. Waxaan ka hadlaynaa maanta xalaqooyin cusub bilaabayna oo muhiim ah idana ah. Diinteena Islaamka si aad u ogtihiin, ikhwaani, waxay ku dhisan tahay akhlaaq ayay ku taagan tahay. Innama al-umamu akhlaaqun, ummadu waa akhlaaq, fa in dhahabat akhlaaquhum dhahabu. Ummadda haddii akhlaaqda ka tagtana, ayadana ummad ma aha kuwa. Nacam, Soomaali haddaan nahay annaga dhibaatooyin badanaa soo marnay. Ilaahay waan imtixaanay, Ilaahay waxaan ka baryay imtixaanka halkaasna nagu okeeyo, ummaddaas qalbigeed isjeclaysiiyo, waddanka nu hagaajiyo, oo dowlad Islaam ah qayb qabta Ilaahay na siiyo, macnaa dowlad caadil ah. Xaqiiqatan waxyaabaha nalagu imtixaanay dhul keeno gumaysi soo galay iyo waxyaabaha qofka muslimka ah, wax kasta waxaa ka muhiimsan inuu diintiisa qofka loo soo dhaco. Qofka markii diinta laga qaato waa aakhir shayga uu ku dagaalamayay ama uu naftiisa u huraayay, oo qofku wuxuu ku taagan yahay akhlaaqdiisa wuxuu ku dhisan tahay diinta Islaamka ku dhisan tahay. Haddii marka diintiisa ay soo gasho arrinta, waxaa qofkaas waa halaagsamay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala qofku diinta ka qaado ama qofka uu diinta ka laabto oo gaalnimo naqdo, qofkaas halaagii dambe uu ku dhacay, Ilaahay khayr lama doonin, Ilaahay ayaan kamaga galnay. Saas daraaddeed ikhwaani, waxaa nagu soo batay maalmahan social media-ha aada waxaa moodaa arrin diinteena taabanaysa inay ku faaftay oo akhlaaqdiina taabanaysa, oo ah in waxba diima la'aan miisaanka diinta la saarin. Marka xalaqooyinka aan ka hadlayna waxay ka hadlaynaa daahirada oo ah faaxishada in lagu faano, in faaxishada la faafiyo, taasoo ah diinteena waxay mamnuucdo ah inuu qofka muslimka ah diinteena waxay ku dhisan tahay xishood. Saas daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alxayaa'u min aliimaan, xayaagu wuxuu xishoodku wuxuu ka mid yahay diinteena ayaa asaas u yahay iimaanka, wa balse wuxuu leeyahay xishoodka iimaanka qurinaa jamiican, fa in rufca axaduhumaa rufc alaakhar, haddaad aragto qof xishoodka laga qaaday iimaanka laga qaaday, walciyaadu billaah. Marka iimaanka laga rafaco wax sahlan maaha. Saas daraaddeed waxaad mooshaa marka in hadafna laga dhigtay Soomaali haddaan nahay, nacam dhulkii qabiil waa nalagu imtixaanay, qabyaalad waa nalagu imtixaanay, laakiin inay ay faafto faaxisho aan raalli iskaaga naqano oo gabadhaada ama gabadhayda ama walaasha ama xaaskaaga oo social media Facebook-na u yimaado ama Snapchat-kina u yimaado oo ka xishoonin waxyaabaha diinta aan ku xusheyno, asagana darar u keenaysa, ummaddana darar u keenaysa, oo diintana darar u keenaysa ayaa naqday. Saas daraaddeed xalaqaadkeena waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilkan oo ah social media ah dhibaatadu leeyahay, ma faa'iidadu leeyahay iyo khasaaru leh, inaa ogaano faaxishada la faafinayo caaqibadeeda maxaa ka dambeyn doono. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay u arkaa as a funny inay wax soo geliyaan, Snapchat-kan iska duubto, iyadoo cunto cunaysa cuntada soo sawirto, ama gabar qaawan inay qaawadaa soo dhigto, nin inaag isku dhagan ama faxasho sameynaya inay Facebook ay soo koraan, ama gabar wareysa lala yeelanayo oo xumaan ka sheekeynayso oo afka aan lala xishoonin oo ajirka aan lala xishoonin, waa arrinta diini ay noqotay. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa calaacal Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa dadkaas walaalaheen ah inay arrintaas ay ka waantoona ka maantoowaan. Dadka qaarkood waxay u sameynayaan faniga lacag ay soo galayso, wuxuu ku leeyahay YouTube-kayga intaas clip ayaa dhageysatay, intaasoo kun ayaa daawatay. War billahi caleyk, ma ogsoon tahay qiyaamaha inay inta kun ay ku daawatay inay kuu markaata furayso? Ma ogsoon tahay berri inay Ilaahay subxaana wa tacaala maalin gacnahaaga iyo lugahaaga tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum ay tahay inay haddii markaata lagu helo? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay karaamakaatibiinta waxbay quraysaa, markay qorto qiyaamaha ayaa loo soo bandhigayaa. Marka qaar inkiraa waxay leeyahay aniga ma samaynin, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaati uu keenayaa. Marka adiga markaati ma u baahnid ba in lagahaaga kugu fasiraanba, waxaa kaaga adag intaasoo malaayiin ay daawata ku faanaysa. Maxay daawatane? Waxay daawata adigu qaawanay ku daawatay gabar cayaaraysa ama qaawan ayaa soo dhigaysa, gabar ayaa waxay soo dhigaysa Snapchat-keeda, waxay soo dhigaysa gurigeeda ka sheekeynaysa, asraarta guriga ka sheekeynaysa, cuntaday cunaan, nicmada Ilaahay sii nicmada, nacam nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa inna wuxuu leeyahay waxaa ku jirta nicmada in qaarkeed la qariyo oo ah haddaad aad dhibaata ka baqaysa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay isticiinuu calaa katmi xawaajikum calaa qadaa'i xawaajikum bilkitmaan fa ina kulli nicmatin laha xasuud. Maanta cunuga kuu dhalanayo, cunugiya waxaa leedahay waa ay dhashay, cunta cunaysaa war dad masaakiinaa jira aa waxaas heli karin, haday ku qabata hadhi waxaa leedahay marka sheekha qur-aanka isaara halay raadiyo, waxaa leedahay maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay adiga ayaa wax qaatay xumaanaa samaysay xalay
meel baa joogtay wiilal iyo gabdhaha raqsi sameynayeen oo qitalaad sameynayeen ayaa soo dhigaysa wax leed arooskaasaan ka dhiilay hale arko facebookaa soo dhigaysaa snapchatkaa soo dhigaysaa markaatiya isku sameynaysaa billaahi calaykum masalada masalada faray ka baxda marka hadday faraha ka baxdana waxaa ina waasici waa in loo noqdaa marka miisaanka diinta in la saaraa xalaqooyinkaas ayaan ka hadlayaa maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wuxuu leeyay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha yuxibuuna waxay jecel yihiin faaxisha inay faafto keliya dadkii ka faafinaya mid kasoo dhaw wadaalika imaam tabari iyo keyrkiis wuxuu dhahay faaxishada la faafinaya waxaa ka mid a xumaan kasta banaanka a keentid wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka mujaahiriinta ee nebiga kullu wuxuu leyay ummatii mucaafu ila almujaahiruun kuwa ku faanaya dimbi ku faanaya billahi calaykum maxaa ka faa'iidaysaa adigoo qaawan inaad ummaddana soo dhigtid maxaa ka faa'iidaysaa inaad cuntada cunaysa soo sawartid maxaa ka faa'iidaysaa dharka ilaahay ku nicmo ku sii inaad soo sawartid maxaa ka faa'iidaysaa hadday cil ay ku qabanba waxay noqonaysaa waa istihzaa weeye waxaa waaye ummad ayaa ku jaasjaasa nicmo ilaahay ku siiyey ayaa dadka waxaa rataa inaad ku faantid aad dhahday nicmadana faan ma aha istus weye rayaag waa la diiday waxaa arkaysaa qof dawaafaya oo cibaadada ku jira dawaaf kasoo sawiraya snapchat lifeka ah ama ku dhahay waa wari cibaadada rayada waa laga ilaaliyaa saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay imaam tabari in aladiina yuxibuuna ilahay wuxuu leeyahay kuwa yuxib kuwa jecel iska dhaaf kuwa faafiya ka waran marka kuwa faafiya ka waran waxaa imaanaysa marka inay diinta ay noqoto diin layska sahla maxaa yeelay gabadhaana filin qaawan soo gelisay tana iyadoo qaawanay soo sawartay mid kale aad timida maxay helaysaa lacag yaraa laga yaaba ina qolada youtube-ka ay ku siiso laakiin inta qof fiirsanaysa dembigaas ay u faafisa ka waran waxaa nagu dhex faaftay marka inaan iska qosolno fani hebel maxay samaysay hebel saasay samaysay hebel saanuu sameeyey oo qosol iska naqata ikhwaana diinta qol maaha diinteenu waa xayaa waa diin xishood ku dhisan way marka inaan iska kaashano inay jariimada isaanna wadaalika qalbiga nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay tucradu fitna cala alquluubi kalxasiira cuudan cuuda wuxuu leeyay qalbiga fitnada marka dambe fa ayumaa qalibna asharbaha maanta haddaad fiirsatid snapchat ama facebook ama youtube lagu soo diray oo xumaan faafinayso ama gabar qaawan adiga sii gudbisid qalbiga marka dambe qalbiga waa koraysaa qalbiga marka dambe waa daboolmaya ilaa marka dambe aad iska soo celin karin social mailka aan laga celin karin aad ku faafta aad tiraahayd maxaa dhay ayaan ka baqayaa aniga anaa xur ah tv-gayga anaa iskale mobaylkayga anaa iskale diinta xornimadeeda dadka kale xeleyna ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina ama wuxuu leeyahay ragga markuu la hadlayay wuxuu leeyahay inaan indhaha la daboosho adiga iguma caawinin inaad dadka indhaha dabooshaan walidaalika faaxishadu way faaftay rag iyo dumaraa iska soo galaya maanta waa laysku niikinayaa gabar iyo wiila nin kuu soo diraya wuxuu ku leeyay arag waxay samaynayaan billahi calayk ha faafinin haddaad aragtay diliid garay maxaa yeelay waxaa ka qayb qaadanaysaa nashran faaxishaa ka qayb qaadanaysaa qofkii satara ilahay subxana taala sitri ayuu man satara musliman wuxuu leeyahay diinteena waxay ku dhisanta akhwaani diinteena maaha salaad la tukada keliya maaha diinteena waxa waa akhlaaqa asal u ah walidaalika nebiga calayhi salatu slam waqaaliqu naas wuxuu ittaqi illah xaymaa kunta وأتبعي سيئة حسنة محا وخالق الناس بيقول لك حسنة وأي قلق وحوري أقربكم منزلة وحوان دادك وأخلاق بضان لكن إيه أخلاق دينا ما أنت إحشوت كي كتكتو وقبله يدومركي إيه عيبت هذا ما أنت الأركايو أو أرقنو إلهي قفو أستوري حالي ومشي جوج عد أكسونين أروسك كي قبق القبر لما يقان أروسك كي قبق لما يقان لرك يحرني لما يقان واقا ونيد إلهي أستوري إلهي وأقولك إنه لقوي مركة لكن waxay soo dhigtay snapchatka soo dhigtay waxay tiri arka saa u niikinaya arka daday isku markaati gelisay eedoo qaawanaa la arkaya arooskuwa soo dhigay ma aragtay saaxiibadeed farendigay war ayi farendi ayaa tusaysaa yaa ku baniya cowrada inaad tustid waxaa laga yaaba gabadhaasi la qabaa laga yaabaa ee reer leedahay war ittaqullaha war ilaahay ka cabsada waxaa ka cabsataan dhibkaay leedahay dembigan aa markaatiga isku samaynaysaan social mediahan isxaanni laguma samaynin waxaan fariiga arkaysaan wax adigu dhibkuu keenaya wey way ogsoon yihiin ummadda markay ka awoodeen in dhaha salaada jooji markay ka gari waayeen gaalada diinta ka bax ayaa waxay ku hayna akhlaaqada laga dhihin ummadda haddii akhlaaqa laga dhihin diintana akhlaaqay ku dhisan tahay waan sheegan alxayaau min aliimaan wey qofka haddii xishoodka laga qaado oo xumo kasta oo uu soo sheegayo waxaa arkaysaa nina iyo gabar wareysanayo wuxuu ka wareysanaya xaaraana ku wareysanaya wuxuu ka wareysanaya waxyaaba afka aa soo qaban karin ilaahi subxana watacala wuxuu leeyay nebigu wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i ithma waxaa dembi kugu filan an yuxadiha bikulli maa samic markaasaa forward kobi waa laisku diraa facebooka laiskugu diraa whatsappka laiskugu diraa xumanta la faafina waayo diin aan haysana ikhwaani walidaalika waxaan qabaa aniga ummadda soomaali haddaan nahay ummadda islaamka haddaan nahay diinteena haddii loo soo dhigto waa in dadka laga qabtaa walidaalika xalaqaadka soo socda dhan inta badan waxaan kaga hadli doonaa arrimahaas facebooka adilana u keenaa insha allah qadka telefoonka halow qofkaas waa ka go-aan filaya insha allah telefon ma jiro marka waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid a inxiraafa ummadda ku dhacay fiiri
gabadhan macsiida ku dhacday ilaahay asturay war macsiida ida ku koobnet laakiin markay facebook ay soo dhigto ama ay soo dhigto in social media ay soo dhigto waxa iimaanaya inay dhacdo inay dhacdo iimaaneyso in dad kale ay helaynaysa gabar kale arkayso ku dayneysa walidaalka nabi wuxuu leeyahay man sayya man sanna sunatan sayya xumada ninki bilaabay dimbiga loo qoray war qofka adirta wax hadii lagu soo diray war meesh ku dilid garay naam halo halo شيخ السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ وحن روا هل سؤال إلى الكويتية أي قفكو مركو دور عمرو يا حجب أوكرو مرور بما إنو سمايا إحرام بام سوا إنو مارستاي دركو حرين يكو كنتا بحرم كادي لاي جيو مركز إحرام على غرار نكا كستو عمرو سمينا نكا كستو حج سمينا مرك إحرام كنو بيستوي قبر هديتا هاي markay rtay gasho kartay ihraam gaar ma jilaa ragi laba go'a laga raba iyo wax oo tolan inay gashanin oo ningis iyo waxas inay gashan ama gabdhaha markay rawaan ku ihraam si karaan hadii aad wadato awlaadada ama odaygaagana adin muhram ma uljeeda ihraam uljeeda muhram ma uljeeda ka dalka la xirta waan ka sax sheekh muhram ka uljeeda ninka oo muhram ka halka ka sax dhana islaan tan mise markaas xaramka tagto meeli xaramka u dhawaa laga soo xirin jiray waska ihraamsanaysa may marka imiqaadka intaad xaramka gaarin ina xiritid way xaramka intaadan gaarin macnaha magaalo kasta waxay leedahay imiqaad magaalooyinka lagu sii hakada ee maxay transferka loo galo oo kale meeshaas laga qaataa ya ha madam diyaarad lagu bedelin karin wadamada transit ku taa ku xirneysa salaad ina ay baritayna ya sheekh baan mar ku hakanay oo ragu ihraam ka sii xidhanayay waka maxay yeelay lama doonayo qofka asoo ihraam wadani inuu dhaafo imiqaadka nabi ugu talagalay calayhi salaam haye naam wax kalaan ku weydiina iga raali noqo sheekh haye sheekh weydiin kara haa weydiin kartaa haa wiil aan dhalay ayay gabadh waxay kala tageen saddex goor waa garta dalqadii u dambeysay markay kala tageen waxaana loo soo sheegay bil intaanay maqnayn inay tidi waxaan samaynaa marxal si aan ninkayga ugu noqdo waa garta bishiiba intaanay dhammaan waxaana lagu yidhi nin bay guursatay oo ninkii waa iska furta waxay tiri ninkaygii aan ku noqonaa xalaal miyaa ka may xalaal maa mise waa xaaraan xaaraan wey ninkii dambe ay ku noqoteen ma banaan kii horen wax uma banaan labadaba xaaraan kii jazakallah khayran ilaahay ajar badan ha ku siiyo aamiin qaadka dhinaca kale halo halo ha sheekh cusmaan ha sheekh cumar sheekh cumar azay alxamdulilah maxaa diyaad akhbaarkeen alxamdulilah ya wal fiican ya alxamdulilah ma ku arkaa u maxaa waaye naam telefoonka igala soco tv ga iska daa telefoonka iga dhigi sheekh waaqif ha sheekh cusmaan ha halo aniga sheekh cumar seena faaido ha sheekh cumar naam waa ku kartay wallaahi sheekh wallaahi adii darsigaada camal ma lahaynaayo adiga sheekh cusmaan iyo sheekh maxamed kenyawi lama sheekh ulilaahinima ku soconaysan waaye kuwii kale laakiin ya ilaahay soo hanuuni iyaga dhan alla hanuuni insha allah dhammaanteena xaqa allah na tuso khayr allah ku siiyo dhinaca kale halow asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu bala sheekha miya ha waxa waaye waan arkay maanta facebook horta waan wareeriyay noogu soo daxay codka qor uqaad wax yar facebooka waa nagu reeriyay haye ote ummaddu waa wareeriyay sheekhyaashi aawa hanoo duceyso soomaali ducay u baahan tahay maanta waa inay duceysaa intaas iga gaartii in sheekh aad aragtidba iga gaartii intaas hooyo soomaaliyeed aan ahay waa garta baraka allahu fiik ya jazaaka allah khayr ilaahay ir anna allaha ku siiyo adaca ilaahay ajra ku siiyo aamiin jazaaka allah khayr halo ayib walidaalika masalada ma aha ikhwaani ilaahay waa ogsoon yahay dadaa waxay leeyaan number waxay magac waxay qaadanayaan magacooda ama magac kale ku galayaan facebook waxay leeyaan dadkii inay ogaanin laakiin waxay faafinayaan war ilaahay yastaghfuuna min annaasi walaa yastaghfuuna min allahi war ilaahay waa ku ogsoon yahay magac kasta qaado wax kasta isku qari laakiin waxaa la diidaya faaxashadan inaad faafisid ayaa la diidaya walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu ummatii mucaafin weeye dadkan oo xumada soo faafinaya xadiiskan si fiican u dhegeystaan wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la cafinaya ila almujaahiriin mujaahiruuntu maahane mujaahiriinta ila almujaahiriin wuxuu yihi ina min almujaahara waxaa ka mid a dadka wax ku jahraaya waxaa ka mid a wuxuu leeyahay an yacmala rajulu bileyli camalan habeenkii uu xuma sameeyey
wuxuu yiri fayastru thumma yusbix waqad satrahu llahu, subaxdii ilaahay waa bariisiyey, xal aroosay ka qayb gashay, meeshii kasoo cayaartay way kasoo niikisay, xumaan ay soo samaysay, ilaahay waa asturay, cid ogsoon ma lah, cid ogsoon ma lah, ilaahay waa asturay. Thumma wuxuu le fayaquulu, marxuu leeyahay subaxdii wuxuu leeyahay, fulaan camiltu lbaarixata kada wa kada, xalay anig halkaasaan jiray, waxaasaan soo sameeyey, waxaasuu leeyahay. Walidaalika ilaahay subxaana wa tacaala kashfigii satrigu u sameeyey iska kashifu yuri nabigu calayhi salatu wasalam. Walidaalika qiyaamaha waxaa dhacayo ninkaa adduunyan waa lagu fadeexaynaya, aakhirana waa lagu fadeexaynaya, saasay dhaha culamada markii xadiiskaas ay fasirayeen. Wuxuu leeyahay rafcu lmujaaharada waxaa ka mid ah ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas inuu qalbigiisa uu xishood ka qaado, maxaa yeele asaa ku faafay xishoodka ilaah kaa qaaday maalin kasta. Marka maanta dhan snapjadaasdaba taagan tahay, intaa ku fariistay, intaa ku qadeeyey, intaa ku yaalay aad leedahay. Walidaalika snapjadka khaasatan markaan ka hadlayo snapjadka waa fitna ka weyn ma laha. Maxaa dhacay fitna ka weyn? Waxay tahay qofkan hawsha uu qabsan lahaa dhan ayuu dhahaa, horta sir wey u tahay dowladda, iyo haddii la rab ninkaan la dabagala meeshuu joogo iyo wuxuu qabanaya dhan saa iska fadeexiyey. Tan kalena ugu daran waxay tahay war nicmada ilaahay subxaana wa tacaala cunno soo sawirnaa, bisinka muu qabanayo cuntadu. Nebigu wuxuu leeyahay kul bihyamiinaka samillaaha, bisinka muu qaban. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay horta cuntadaa sawiray, snapchat kaa gelinaya. Billaahi caleyk, nebigu calayhi salaam ina alcayna laxaq uu yidhi, caynta isha waa xaq. Wixii faafisay hadhow waxaa imaanaysa qur-aanha lagu akriyay, qabtaan waa la ilaystaa, alla isku keenay isha. Dhinac kale qadka telefoonka, halow halow halow, waa ku maqlaa? Halow, waa ku maqlaa? Waa ku maqlaa, telefoonka ka hadal, TV-ga iska daa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ ميا. ها. تيفيك اسكت تليفونك يقول هذا. أفكار. أيوة يا شيخ، سؤال أنا بينك وبيني. أيه. أيه تيفيك اسكت تليفونك يقول هذا. عود وقتك وصعده. أيه شيخ، فيسبوك حلال ميا مسوى حرام. facebook iyo waxaan hadda ka sheekeynayno haddii xumaan loo isticmaalo xaaraan weeye, maxaa yeele xaaraan waxaa weeye xaaraamu ligayri hal, xaaraamu lidaati maaha, laakiin xaaraamu ligayri dhan usuuliyiinta. Maxaa ligayri lagu yiri? Waxaa la yiri haddii aad xumu ku faafinayso facebook oo qaybeeleed aad ku faafinayso oo aad islaamo qaawan iyo niman cayaaray iyo qurna asoo saaris, xaaraan weeye. Walidaalika xaaraantiisa weli waxaa weeye faaxishaa faafisa, cid kasta oo beejkaaga daawata oo xumaantaas ka daawata adiga dimbi ku leedahay. Boqol kun ku daawatay, boqol kooda kun dimbigooda iyagoo kaaga laga naaqusin, iygan kooda laga naaqusinin ayaa adin laga qaadanaya. Maxaa dhacay? Mansanna sunatan sayi'ata. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale, halow. Asalaamu calaykum sheekh. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiinahaa haddii qofka gabadhii dhinka ay warqadda ka codsato oo warqaddeeda uu siiyo, meher baa ku leedahay mise kuma laho? hadday warqadda ifur itira oo fur, meher waa ku leedahay. Ilaa asaga hadduu dhihin warqaddaadi waxay ku xiran tahay meherkii cafi, hadduu shardi kaga dhigin oo inuu furin ee dalbato furinka iska siiyo, meherkeeda waa ku leedahay. Jazaaka allah khayr, baraka allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, hala ha. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha miya? Ha. شيخي ور الحمد لله. سؤال شو كويت لها وحيتها ها تبياش بن ادك او قالوا تبياش الهي ولا عبدين ما حكمت dembiyaasha way fara badan yihiin. Dembiyaasha ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu shirka ku dhinto oo soo gaalnimo ku dhinto, gaalka naftiisa waa kasoo hanuuni karaa shirkiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaba intay nafta ka bixi inuu tawxiidka qabsado, laakiin ninka ku dhinto ilaahay wuxuu leeyay ina allah laa yakfira an yushrika bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walaakin dunuubta sideeda kabaa'ir iyo sagaa'ir ay ka leedahay. Kabaa'irta toobay u baahan tahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah faaxishada. Walidaalika faaxisha waxaa la yidhaahaa wax kasta ilaahay zinada ku tilmaamay, innaa faaxishatan wuxuu ku tilmaamay zinada. Walidaalika ilaahay waa xarimay الفواحش ما ظهر منها وما بطن آية القرآن يقول لها. ولذلك مفسرين من قادها ويقول لي هاي وحق قرصون إتن هوصب ولا حرمي مركة تي هوصب قش هدية السوشيال ميديا أكينت تاسوة تانك هلين أنا أخي ننعك الهلو هلو هلو قفك أصواك قو عن فيلا هلو مكجرة هلو ها السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ سعلك ويدين لها هاي ووالد سي أوردين سي مغالد أي دقيهم بعد دقيني مدلوري صنصر أموطن مركا قبورتو دا دي أنسيار سو أنيقا أو مقرانا يساعان فالقا دي أو هنا يقيرة الإيوة شرينو صوصو دعينا يقول مدي بأخو شرسة ما يقلبكم جرا هبطسن مركز لعن الله زوارات حديثك قبلها وحلقة من زيارة إنه بصدان لكن إنه مر إتقان قبر كسو عبر قاتان وحديثك عام كيسو قال إن كنت نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزورها فإنها تذكركم آخر أذن وحكوتها آخر أي إذا ماشي إتقتي أي أركيسة إذن أصول عين كرتان لا بأس وأتقي كرتان إن شاء الله مستشفى تحيث بس عندك إني مقالة مكان ما يا قلبي قشرتها إنان ما يؤتك وأتقي كرتان قلبي وكسو دقيا قلبي وحيابها تجي وحكمي قبر إنه قبوغ ذا كميدة إنه قبر يبقى نعم ننعكلا ألو ألو نعم ولذلك معافاتك وحيابها معافاتك وقفك إلهي مجاهرك ودنبك كجهرايو وصوشيال ميديا صوديقايو وحارانت فافينايو وكفاناي انت سكون إدا وتكفانايو وحيابها إلهي وكرفعايو وحكمده حديثك ابن عمر وحول لي نبقى عليه إن الله يذني المؤمن ما أنت يوم القيامة إلهي وأوصو دوانا إنك مؤمنك وحول لي فيدعو عليه كذفه يستره فيقول وحول لي أتعرف كذا وكذا مركو قاو صارو وقاو دوادو وحول لي ما قرنا سادين بمانك مالك أساق شيء وقفك مؤمن كل لي مركز وحول لي أي رب وأكسوني وأكسو الدين بقاسوا قرنا يا حتى إذا وحول لي قرره مركو الدين بقرت قفك سورة نعم وأكسونا أويره وحول لي واكو أستر أنيقا مالك أسنا وكا أستر دتك مشيقين أنا هذا ما أنت وكا عفية إلا لكن إنك إس أو أسرن دم بجيسة أو دم بجيسة أن قرصن وقفافه وعلي المالك إلهي ولهي إلهي ما راهي وقصر ترى ما حنا عاد إلهي أصاب إسكشفي إلهي وكشفه ولذلك تتبذن أي عذر كقاضي عذر على قاضي إخواني عذر على قاضي أو قلب قاسة القلب قلبي قاعد كهذي محك قاعد كهذي وحك الماء سناب جاذي وحياة صور كيدو قاون ما أنت ساس يالي وحاسة سميس وليجيس أما فيسبوك أيدو قاون وحكش كينا سا القول بالفاحشة كسوافها فبو فأفق إن لقاها الضحو مانتا حتى كور روايرات لقا كمحشو ذان ودنبي وين وين أفقا إن هذا برتد كلمة فاحشة قد كتلفون كالو هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ثيقوا إلهي قير بنا في جساك الله خير بارك الله فيك ثيقوا إن ما أنت وحاوي وكل وكل سنة لا يفهم كاس أو بس إلا حد قير بنا الله كذقفك صرت حس من إلى وجوده نعم لكن وحلو بهاي دبر بريا أنا دبر بريا أنا على الفيسبوك أكاد لحتى وحيالة ولا صوفة دي سنة حتى والي قلت ده حي قش البلاي أنا العركة دل كان ضيع عن إذا كان ربعي مالك سوى كل ضيع عنا أنا وحبان أنا دل كان دي سنة وحبان إن صرفت إن عزيز كرامة إن أنتوا علينا أنا هل من أن كنت جوج لا شيقة مركز حتى أنا ما في تسوق لا ذكينا خوعي عن جعله وحكوز جرين وحاول حنونا هاي وحالي حافة تالي ده قدم حدا فولة أنا مواد سومالي ده دين الإسلام كم عندك قطع ذك على لي بر أفرشان يعني أنا حافة اللي فيها قفل فولة ترى على الإسلام كم عندك قطع ميد دين الإسلام كم عندك قطع ذك كان دين كم رقم كمان مية معنا ضد مسلم ميسن أين ذك كان معنا للدول منا أمر البحق والحق ولا دوسنا وبيرود ولا وبريود ولا إذا كلفتين علماتين ما أنت قيامة والدين ويدينا ومدان وحاول الظلمي الصومالي إكاد سنتا ووجه الدمال بالظلمي دولد دينا دحانا وحقيتا واتاقيرنا دولد أباهانا الدنيا استاب استاب واي قرآن كيلين وكسي دولد دولد لعانا دان صدنا سنة بربر سنة دحال كان قربان كيلنا والله بإس كرسي إلا بإس حلايسي بلايا قفتين وطن وحق كتوعد واركتين وحق أباهانا وحنا قفتين ووجه الداد هو إلا ترحيلاي نحيد علمي لغا ريبناي الدنيا وحن سوغينو كلمان قان علمنا الآخر والويدينا دل كان إذا كان بتبادي وبهين دين وكو بتبادي وين محاو كو بتبادنا أو مدن لو بتبادي كرعينا نوش يكتان ربنا أختي ودين توانا وكو بتبادنا أختي واحد مدى أن عريسان تهي مركور إس دي جي أن حقيقة علماء مسا ما فريان وحوي الشيغان مالين كاست هذا برنامج كهل لنا كمدة أردنا كهل لي حلقات أن كسمينا أن كهل لنا ذات كلية سا دوات هذه دين تني أردتاس بركة هذه هذا مغلين علماء بدنا ويك هذا شيء أن قفكنا إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أنا جا أن ذاتك وحشيدة لنا هاي لكن أنا وحق عن أن كوب ذلك الرمال قفك أسرق أيال ربع إنه اسمه جيو حتى ذاتك اللي يدو أيال ربع إنه موقف قوة قاتان إنه اسمه جاده إنه ذاتك كل يدن إنه إيج اسمه جيان إيجا أن وحلو كتومة إسك بريالان أيال ربع أفك كلمة
marka qofka markuu asa isbedelo isbedel uu ku dhacayo sidee tahay taas waxa ku sii dheer een arinta dhaysa diin waan xalli weyse diin man xalli weyn diinta beriya naga tahay ninka muslimka iyo islaamka hasku qaldin ninka muslimku xumaanta samaynayo islaamka beri uu ka yahay hasku qaldin inuu qof kastoo xun hadday jirto inuu islaamka diinta ay xun tahay maaha nacam marka dhibku way badan yahay waa dhib laakiin dhibku ugu muhiimsan waxa tahay qofka akhlaaqda hadii lagaga dheylo maxaa yeelay qofka hadii akhlaaqda laga dhiilo xataa gabadha aad sheegaysid cid u gurmanaysa malaha qofka akhlaaqda uu lahayn akhlaaqda waxay ku sheegaysaa laa yuumin axadukum xataa yuxibu liakhihi maa yuxibu linafsihi waxaa aniga naftayda jeclahayn walaalkeen la jeclahay diinteena inaan baraysaa diinteena akhlaaq ku taagan marka anaga hadda akhlaaqdeena laga duminayaa markaad aragtid wax kastoo lagaga dumiyo sahal laakiin akhlaaqda in la dumiyo oo waxaa social media ku faanaynaa ama aad idaacadaha laga sheegayaa en hebel gabaraa kufsaday magaal hebel gabaraa lagu kufsaday maxaa keenay warku soomaaliya waxaas ma aqaani jirin akhlaaqda ma aqaani jirin walidaalika aniga waxaan aaminsanahay dadkan wax kufsanaya hay-adaa lacagsiiyo oo waxaan rabaa inay la shaaciyo maxaa dhacay xumaanta la faafinaya gabar hela lagu kufsaday dadaa difaacayo dadaa dhahayo wax ma aha diinteen maxay ka qabtaa diinta la rabaa in la tuhmo waa aragna dad badan oo tuhmayo war diinteena xukunkeedu waa cad yahay qofka xukmu tacsiira jira oo ilaa qofka dil gaarsiin karo haddii ay tahay iyadoo aan la fiirin masalada eed karbaashkii wax maxaa yeelay qofkan waxba xoogay qofka oo qaatic ariiqa aan wax xoogane lug gacana ikhlaaf loogu goynaya laakiin masalada hadafka laga leeyahay gaalada ay ka leeyihiin ama waxaan qabaa waana lagu mashquulsan yahay xataa qolooyinkan facebook soo galaayo oo xumaanta aan ka xishoonaynin oo la siinayo waa laga yaabaa inay hay-ada ka dambeeyaan walidaalik anaga waxaan ka waarsanayna dadka ayadu waa waanayn waxaan leenaa ilaahay ilaa kaba gabar yahay isqaawinaysa ama kuwan oo arrinta ay dhuubka ku gashay oo aroos kasta isku soo sawiraa ayagu qaawin ayagoo ninkana soo sawiraayo gabar la wareysanayo xumaan ka sheekeynayso oo xumaanta ah nin inaa isku dhegan oo xumaan waxay samaynayaan oo ama loof iyo waxdhaha war loofka saas maaha faaxishaa la faafinaya marka taas waata anaga ka digayna dhehna ummaddeen is ilaaliya dadka ku jiro ka baxa lacagtan adduunyada aakhira walidaalika cadaabkan ka hadlayna ka dambeeya ilahay wuxuu leeyahy fabashirun bicadaabin aliim cadaabay leeyihin cadaab fi dunya waalaakhira aayadda leedaha weli aayad adduuny dadka faaxishada jecel inay faafto ilahay wuxuu leeyay cadaab adduunya aakhira helayaan marka waxaa laga yaaba gabadhaas snapchatka maalin kasta taagan wax soo sareed inay salaadu ku taha laga yaabaa in la qabaa laga yaaba nin qabo markaas waxuu ku leedaha maya brivatekay ugu jiraa farendiskayga la daawanayo waryaa ku baneyay farendiskaaga inuu ku daawado gabadha ina cooradeeda ay kamentay yaa u baneeyey diinta baneysa maxay tahay inaad hawsha qabanaysid aad dadka tustid diinta ku baneysa maxay tahay walidaalika wax kasta waxaan ka dhiganay tatabuc gaaladii waxooda la raacaya war anaga akhlaaqaana hagto hadday akhlaaqdeena waxa ay u dhimayso diinta sobale waa la joojinaya akhlaaqda markaa walidaalika muxaramaadkaa faafay hadda kelimad kamid xataa qolahi riwaayadaha waa ku haysanaa waxaan leenahay ilaahay ka baqa waxaan leenahay war riwaayadaha aan dadka aad tusaysiin iyo filimadan filimada carabta iyo musalsal la fiirsanayo oo la dhahay tuugnima dadka la baraa tuugu soo waxado marka dambe waa la qabanaa laleeyay tuuga laakiin dadka waxaa la baroo soo waxada la tusaya walidaalika hadda ilmaha kartoonada dheelayan waa laga dariyay qaarkood maxaa dhacay tacliima ku jirto ilmaha waxaa la tacbiira maxaa yeele nina naanka la guursanayo waxaa leeyay qayaana zawjiya ninkeeda qayaanta nin kale u dhacday xalaal mi ayi diinaa sheegtay inaad la soo fariisa aad tirahayd ninkayga qayaana cunug ninkayga uu maqnaa cunug dhalay inaaad filin lagu keeno maxay diintay faafinaysa maxay tahay waa xayaa weye xishood weye walidaalika nabigu calayhi isalatu wasalaam alistixyaa min allahi xaqa alxayaa inay tahay iyo xadiiska imaam tabarani uu ku sheegay marka haddii annaga xishoodka nalaga qaado oo shucban iimaan lagaa qaado oo aad facebook aad ka dhigatid inuu iimaankaaga dhan rafaco aad birina tukanaysid kaasa waa kaa ka digayna annaga aad dadka u sheegayna dhehna ittaqullaaha xurmaadka ilahay ka faafina qoladaasaan u digayna waxaan ka faafinaynaa qolada xumaanta aragto haddana sii faafinayso gabar wax kusoo dirayso ebel ma aragtay gabar qaawanaa la wareejinaya nin qaawanaa la wareejinaya wax kalaa laisku diraya waxaa leha ittaqullaaha maxaa yeele diinteena waxay qabtaa in la gooyo man satara muslima satara allah diinteena saasay ku dhisan tahay diinta waxay ku dhisan tahay xumaan qofkaa ka aragto ha ka faafinin laakiin dadaa qolal usoo galay dhibaa dhacaa nii sheegayaa gabar hebelaa wax ku dhacday ila tali qisadaasaa dhacday qisasaa laga dhigay laakiin xumaanaa la faafiyuha gabadhaa saas ku dhacday ninkii uur yeelay kanaa ku dheelay cunuga hor galay maantana waxaa la sheegayna faaxishaa dadka la faafinaa gabdhaha maqlaa ilmaha maqlaa caadi naqanaysa iyadana halo biri markuwaa la keenaya ninkeena arooskaa ninkaan iqaad ninkaan waa walaalkay ninkaan ikhwaani diinta saas ma aha diinta saas ma aha diinta waxaa weye diintan sitri ku dhisan tahay qofka ilaahay nebigina waa u ballan qaaday wuxuu leeyahay waa la cafinaa qof kasta cafis uu ilaahay ka mutaysanaa ilaa ninka dembigiisa ku faano dembi agaaga ninka ku faana aa u dirtid waa dhibaato weye inaad isku dirtaan sawir qaaqaawin in laisku diray iyo diinta ma qabto waa faaxishada layska saalsado oo qof kasta loo diro oo la arag waxaan facebook ay saaran tahay ma aragtay
من أسقاونه وصلاه في كجرو وقاو وعريز وضد كتوسع أي دين هذا أو نكث أخلاق ديس وحوي هم قرنها هذه لكن أنا أخلاق ذو نقدي ليه مرك هذه هفافينين هذه هكو سعينين قف إن أخلاق أكفى في ست هكو سي فاهمين قد التلفون قالوا هلو ها شيخ السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ سأل بأنك ويديني هاي سأشى سبح واي شيخ بك أنت تيسي يظهر فلسطان إن دولة دن مدحونه هدعايو شعبك هدعايو شيخ هدعايو شريفك هدعايو عدو البعاية بك هاتم بقود محويه نعم وخلطوا هاي السيدة هذا فيري أيضا لا حي ولا ميت ورنتا حتى مدحوناش انت العينه يا ددك ان انت قفك الى النبي عليه الصلاه والسلام وانا كتبت ان مخولاي ددك موتده اسك دافه وحا كشيغين دينته ما بنان عيا كو بني حي القفكا مسلمكا ان ان ان, ان عربكا هو المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويدي او العربكا ددك كنبد غلان لكن وحا وليلك وحو كو عينه حتى ما اوغو وحو اسق او برهد الهي قيامه اوغو لا تراه قيامه الا مالك ما يوم القيامه ددك والايمان يوم يقوم الناس لرب العالمين والقبيل دنو عينه يا قبيل دد فينا كجر دد حنا كجر خير دنو عينه يا وحو عينه يا نمدحو عينه يا وحما كو هيسا عد ما حدي لو سو جوجي لو ديا قيامه وحو دي كره الهي ان كان ساس يو شيغي هي سو عدي دلو ما حسميني ولذلك مصيبه وي اخواني عربك ثكلتك امك يا معاد نبي عليه السلام وحو ليه وهل يكب الناس في النار على وجوههم الا حصائد السنتهم وكما قال النبي عليه السلام وحو لذلك نار ما حقي عربك حقي ولذلك عربك ولا اله الا قدك تليفونك هلو هلو نعم اذا عايده صدق انا اديس شخصي اه وقفك حتى دعوك سو قاده كرا ودعوك راح ودي كرا قفكم حي سو عدايو وقفك دعوة أحمر كرت لكن تنقدر وعيتها إن الدين تي وحي تابنا يسلفها فيه أرين الدين ربتا يلفها فينا يا أرين الدين ربتا أيا لفها فينا يا ووحل اللي يا ضدكو حال قريقة عادية اللي قريقة وح عادية قلبي كاللو محونا قنية والليل قو حايمان يسو أن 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 قفك إنو قلبي يسو وعبو حمد قلبي هدي عبتو عادي ووحان عادي وعادي وعادي إنها تلاهيت مركز دنبا أي قفك كوس قلبي قاسية القلوب وأن قلبي أتكاذو ولكن محيص وما هذا وهالشيء لا ذاي محد عدد ذا بحكي شقيوهن قلوبته إني أتكات أنا وحيابي قلوبك وأتكات ما حكلم دنوبتن لفافينا كمدة دنوبتن إسلامتن قاون إسلامتن إن مركي حفلت دكتور لصوص صور هايو ولذلك مشكلة إنه كان أنا قارنتن في السوشيال ميديا من القان سوال هذا أنا حمان كست أكو شيء جينا جبر أسك إيمان يس عباد يس حكول هذا إن نينك يجا نينك الأطري تدي أكو شيء جيسا لكن وحس الدين مقام لورنا لو عذابي فحش الله إلهي سبحانه تعالى وعذابي وحس سهل ما مركاتي ما هو هيسا عدين ما هيسا مية هلا عيبيو هلا عايو ومشكلة إنه هيسا دوي قد كتلفونك هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ ميا ها شيخ وحن كويدينا يا ها سؤالي مرفر كويدينا يا جماعة ماذا وفر هالشي هذا قبل ده حدين انك هذا السفر تقول انك ثلاثة أروسنا يا صاحبنا السفر سنين كان خصوصا لعونا في حرم أسئلة إن أنا رجح الدكتور في عام. قبل ده من كذا هدو فرق كو وحشر ده إيش من كذا إنه قاعدوا ترصدوا عد من كاس عد إذا عد دي سكوجرت من كلام أروس كرت سلامت دو حيت ربيلك بعد من كلام جورس تبي شيء جيس عد ده ما كذا ترصدوا من إلا هالشينين وأما أي بريس كفورينين أما أصدق أو اللي سوها هالشين إنه جورس توه شر ده كله هديك اللي نعلم الله المحلل والمحلل النبي عليه الوالع عن ذي نك وحلل لايو دتك والحلل لاي ده أنا كت أنا كو حلالين ده يكي لو حلال يب إله والع عن ذي يقبل اللو العن ذي أو لو حلال إذن وسوق ليسا محلل له يسوق لي قف كل لو حلال لي مركا مبنا أنا محللك نبي عليه تنتيس المستعار مبنا إن مرنا حراوي هدي محلل إيد على مركو هالشيس وأي ماذا مدد أسا قبيسا ولذلك إن مبنا هذا لغة قرصة إذا قرصة النية تبيت النية كجورتي إن نك أتكفرت كيهر كنا قط إذا نك أسحارانو كنا قا كيهر نكون نغن كرتو محير الجواد جو الزواج كو استمراري وإنه الصعود على الربا لكن أنت بلك بعد أتكفرة أما مركو شروطك على الجورك لو حتى نك كلا الجورسة وحشرت إذا إنه قل موض وتقى جوجل سعدان لكن بنانك جو محل الله هذا أتكفرة نك يكون غنا أنا ما جرت هذا كاس وهذا إنك عدت درستا كبعد كي كلكون قنيسة هذه شروطها عن شيء عن لهني هذه وحاس لكن وح الله بيسوق قرن كي هو المانصحي إنك حيس كان دبر المانصحي قد كتلفونك هلو هلو السلام عليكم شيخ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ وحك ويدينا هذه سؤال دين تقص عبسن هذه بمثلا قبضو أي إنك هذا العقد بيستو
oo ay lacagta oo raadayn bay kugu tahay oo aanu mar dambe aanu kana saamixin ninkiina uu dhinto amba uu ay kala tagaan dhul kala ku kala maqan yihiin ee lacagtii deynta gabadha miya lagu leeyay waa lagu leeyahay naam ama hadoo dhintay hadii lagu leeyahay hadii hadoo dhintana dadka dhaxl lahayay siinaysa oo iyada nafteedu waxay ku leedahay hadduu xaaskeeda xaas ay u ahayd dhaxalkaas waxay ku leedahay hadii uu nool yahayna meesha uu joogo raadinaysa ama waa ka cafis dalbanaysa ama inuu celisi waayo ama inuu cafis uu dalbato nacam gabadhuna hadday ninka deyn ku leedahay masla xeerkaasunbaa nafs waa isla xeerkaas lafteed marka laysma saamaxayo hadii uu ku saamixi waayo lacagti waa saa uu kugu leeyay waa kuwa sida kugu leeyay nacam jasaak allah khayr nacam ayib waxyaabaha uu marka ay keeni karto waxaa ka mid a waasici dacfu liimaanka waa sheegnay wasaa'il kan faafaayo oo dadka ay faafinayaan wuxuu keenayaa waasica iimaanka ayuu qofka ka qaadayaa waxaa kale oo qofka uu ka keeni karaa inuu naqdo waxaan sheegnay qalbigiisa inuu qaasi u naqdo uu qalbiga adkaado maxaa yeelay ceebtan aad faafinaysid waxaa kale keeni kartaa dad kastoo daawado waxaa faafisay 10,000 aad ku faanaysid iyo 2,000 ay daawataa dhahaysid oo dadka aad kaga qasursiinaysid adiga aad joog aad ka dhigatay ama aad ka dhigatay wax fanee ka dhigatay dembigood adaa leh maxaa yeelay ilahi wuxuu leeyay waqul lilmuminiina quduu min absaarihim dadka absaartoodii oo layidhi ha daboolan ayaa usoo bandhigtay xumaan xumaantaadaa tustay waxaa ka sheekaysa waa xun xaaskaaga ku qaba adii soo gashay markaas xaaskaaga adii aad meesha ku cayaaraysan dadka hortooda yaa ku baneeyey xaaskaaga hortooda hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna dhar wey waa inaad meel aad isa gashaan wey maahan inaad dadka hortood aad keenta tiraha waa asqabnaa xumaanaan ka sheekeyna cid ka iyolaysa mala dembiga dadka kugu daawada leeda lacagta adduunya hadda lacag ka qaadatay oo ama aad dad ushaqaysida ummadda akhlaaqda kaka dhan lagu yirina ilaahay adaa ku og nacam waxaa daran dadka dhaha isqarinaya magac kale facebook ku samaysanayaan ama snapchatka kaasaa ugu daran asagana maxaa dhacay ilaahay kama gamban dadku ka gabada kaas war ilaahay xabsi kugu leh dadka ka cabsan ilahay waxaan ka barin xalaqaadkaas ayaan ka hadli doonaa iyo dhibaatada leedahay iyo waxyaabaha arrinta socod ayaan ka hadli doonaa xalaqaadka dambo haddaan wax qalday nafteyda iyo sheydaana ka ahaatay haddaan saxna tawfiiqda ilaahay subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.